الرحمن الرحيم داود يلي dhageystayaal maanta waxaan idin soo gudbin doonaa warmurtiyeed shirkii madaxda dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah Soomaaliya ama maamul goboleedyada qolba soo taqaanaan Dhuusamareeb ee shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galmudug warmurtiyeed madaxda isugu yimaadeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dawladda Galmudug shirka ayaa waxa gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaareeye madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagan madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Hirshabelle Mudane Axmed Cabdi Waare shirka ayaa waxa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed amni dhaqaale dalka Soomaaliya waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka waxaana ka soo baxay qodobada sida tan ku muuqda waxa shirku adkeeyay midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed qodobka koowaad qodobka labaad shirku wuxuu isku raacay in la sii dabdalgeliyo wada shaqeynta dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada qodobka saddexaad shirku waxa kale oo isla gartay in la sii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhameyska tiran cafinta iyo deymaha Soomaaliya madaxdu waxa ay isla meel dhigeen inay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoonto waqtigeeda oo lagu ganacsan yahay madaxdu waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah guddidaas oo ka soo baarandegi doona tallaabooyin la xiriira hanaanka iyo habsami socodka doorashooyinka dalka madaxdu waxa ay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug muddo 2 toddobaad gudahood si loo dhameystiro geedi socodka doorashooyinka dalka shirku wuxuu uga mahad celiyay dawladda iyo shacabka Galmudug soo dhaweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo fuudaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay shirka sidoo kale shirku wuxuu ku bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudug cusub taasoo ka dhalatay in ay martigeliyaan shirka wada tashiga ee loogu tashanayay aayaha Soomaaliya taasi waxay ka mid tahay hogaaminta wanaagsan ee madaxda iyo biseylka ay gaareen shacabka si nabad iyo horumar salka loogu dhigo ugu dambeyn qodobka 8aad ugu dambeyntii shirku wuxuu u mahad celiyay beesha caalamka kaalinta muuqata ay ka gaarsiiyeen dib u dhiska iyo horumarinta dawladnimo ee Soomaaliya waxaana noodan ah Soomaaliya la wada leeyahay Soomaaliyadii 60kii iyo Soomaaliyadii 1991 waxay noodan ah Soomaaliya la wada leeyahay بسم الله الرحمن الرحيم داود يلي dhageystayaal maanta waxaan idin soo gudbin doonaa warmurtiyeed shirkii madaxda dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah Soomaaliya ama maamul goboleedyada qolba soo taqaanaan Dhuusamareeb ee shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galmudug warmurtiyeed madaxda isugu yimaadeen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dawladda Galmudug shirka ayaa waxa gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda